munaasabadan oo ahayd mid xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku soo dhaweeyay taageerayaal mugiye miisaanle oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa kuwaas oo isugu jira salaadiin siyaasiin haween iyo dhalinyaro tiro badan ayaa lagu qabtay hoteelka Maroodi Jeexe bariga magaalada Hargeysa waxana ka qayb galay qaar kamida hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani oo ugu horeeyo murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro gudoomiyaha kumeel gaarka ee xisbigaasi Cabdi Qaadir Shirde iyo taageerayaal kale oo tiro badan ugu horeyna waxa madaxaasi ka hadlay taageerayaashii ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanay ka warramay sababta keentay inay taageeraan xisbigaasi waqti lamaaha waxay u lahaydada ka fakiruun bay noo hadlay waxa qofkatu caashaqaabu madaxweynuhu caashaqaabu doonoo yahay ma caashaqay ilaa wuxuu beesha reer Hargeysa cadaala ka mid maanta halka fadhiyaa waxay lixda waxoodee qofka bini'aadamka ay jirkiisu ka kooban yahay qaybta ugu muhiimsani waa mishiinka waxaan is leeyahay gadooniyo bilaaba waa mishiinka ciidagal iskuulkiisa lay u dambeeyay inta kalena haba sheegsheegi marka waxa weeyaan yay imaan naqonay maanta shilin raac codkeenu waa meel waqtigeenu waa meel geestooda qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga wadani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay si ballaaran xisbiga ugu soo dhaweeyeen taageerayaashani miisaanka culus ee ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ee taageerada u muujiyay xisbiga wadani heelaha Hargeysa oo dhan waqtigan aynu ku jirnaa maaha waqti aynu dhibaatada wadda ka haysta dhayalsan karno waa mid loo baahan yahay meelaha Hargeysa oo dhan bisha Noobambar saddex iyo tobankeeda in waddankan la badbaadiyo badbaadaduna waxay ku jirtaa in codka la siiyo wadani waxaa ogaataan inaynaan inagu dhacdayne ubadka darantooda uu dhacay sidaa aan u ogaano oo aan ka tashanno oo aan codkeenna siino badbaado qarab uu dalku u baahan yahay aan codkeenna isku geyno inaynu xisbiga wadani siino codka kulmiye waxay dhacdaan waxaan wadnaa hoggaamiye ka kale annagu waxaan wadnaa hoggaamiye aan gudub lahayn oo Soomaaliland oo dhan hadax geed ah oo la arsataa dadka rubi wadnaa waxa weeyaan waa nin edaab iyo akhlaaq ila haysi waxay isugu nimi qaraka sidii loo badbaadin lahaa dalkani meel adag adag buu marayaa haddii aynu ku sii eegana waynu iswaayi doonaa gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro murashaxa madaxweynaha xisbiga wadani waxaanu soo dhaweeyay taageerayaashani ku biiray yaad ugu mahadnaqaya beelweynta halkan cududeeda ku muujisay ee u muujisay inay qarankan u hiilinayso inay isbeddelka maanta shacabigu rabo taageerayso isbeddelkaana insha allaahu wuxuu ku iman doonaa salaanka wadani haddii ilaahay ka dhigo horena waan uga dignay haddana waan ugu celinaynaa dadka ganacsatada ah ee maamulka soddonka cisho u harsanaya wax ka iibsanaya weli waa hawlaana lacagtiina iska khasaaraynina ummaddu way rajo beesha sidaa daraaddeed xisbiga wadani
وحسبك رجدة شعبك الصومالي الآن وهنا إن شاء الله وسوء عرندونا شعبك رجدة إبان وسوء عرندونا رجبيل كانوا كساري دونا هدي الله يعني. عيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي الصومالي كيبل هرقيسة.